fadhigii sagaal iyo toddobaatanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan oo u shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa warbixina lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha horumarinta caafimaadka war-faafinta wacyigelintii dhaqanka ee jamhuuriyadda somalilan waxaana ugu horrayn golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan fadhigoodan warbixin la xidhiidha amniga guud iyo nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda somalilan siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed kahin axmed waxaanuu si gaara uga hadlay xaaladda amni ee gobolka sool waxaanu golaha la wadaagay dilalkii soo noqnoqday ee gobolka sool ka dhacay islamarkaana waxauu golaha u saareen guddi ka kooban wasiiro sidii arinta gobolka sool xal waalo looga gaadi lahaa sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan xasan maxamed cali gaafaadi oo golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee somalilan ee caabuqa coronavirus covid sagaaliyo toban waxa uu ku dheeraaday khataradaha ka soo cusboonaaday xanuunka covid sagaal iyo toban oo ah mawjadii saddexaad taasoo gaadhay bulshada qeybaheeda kala duwan iyadoo toddobaadkii u dambeeyey oo keliya ay u geeriyoodeen afar iyo labaatan qof oo ah intii isdiiwaan gelisay ee timi goobaha caafimaad sida uu wasiirku sheegay waxauna muujinaysaa taasi ayuu wasiirku yidhi inuu si ballaadhan u fidayo xanuunka coronafirus sidaa darteed goluhu waxa uu soo jeediyey tallaabooyin iyo talooyin guddida ka hortagga la dagaalanka xanuunka covid sagaal iyo toban ay ku dardargelinayeen howlihii ay u xil saarnaayeen ugu dambeyn golaha wasiirada ee jamhuuriyadda somalilan iyagoo maanka ku haya ahmiyada ballaadhan ee ay dalka ugu fadhido warbaahintu iyo inay tahay tiir ka mid a dhismaha dowladnimada iyo horumarinta dimuqraadiyada hase yeeshee iyadoo laga tegayn wixii liddiku a diinta islaamka iyo dhaqanka suuban iyo amniga guud ee qaranka jamhuuriyadda somalilan ee cadowgeedu -e uga faa'iidaysan karo waxaa mudan in la -da xoojiyo dhexdhexaadnimada xorriyadda saxaafadda wuxuuna golahu xusay in la raaci doono sharciga dalka jamhuuriyadda somalilan sidii loogu hortegi lahaa ciddii loo arko inay dhib ku tahay qaranka jamhuuriyadda somalilan